laba inan oo naga mida toddobadeedii ayuu koronto ku qabtay halkaa kaga qabtay hunguriga labada inan halkiiba ku dhinteen anaa kii saddexaadha kii saddexaadan ahaa marka Khadar Axmed Nuux oo ka mid a dhallinyarada reer Soomaaliland ee tahriibka ku galay waddanka Liibiya islamarkaasina doonayay inay u sii dhaafaan waddamada reer galbeedka ee qaaradda Yurub waxaanu maanta kula kulannay magaalada Gebile ee xarunta gobolkani Gebile mar laga soo celiyo waddankaasi Liibiya oo dib loogu soo celiyo waddankii hooyo waxaana uu si qiirala uga sheekeeyey dhibaatadii baanayd ee uu kula kulmay safarkii tahriibta intii uu ku jiray waxaana uu yidhi hadda makafuu isagu dadka guri buu geeyaa weyn oo dad badani ku jiraan halkaabu lacagta kaaga xawliya markay dowladda Liibiyana qabatay waxna la geeyay jeel weyn markaanadu makafa lacagta bixinay makafuuna qaaday xeebtuna geeyey magaalo xeebeed halkii aan doonta ka raacnay ayuu dagaalka bilaabay dowladda iyo ninkii doontana saaray ayaa isqabsaday adu muddo dagaalkii bil iyo laatan cishuu socday ninkii baa lagu xoog weynaaday markii dambe dowladdan lala wareegtay maalin baa waxa dhacday jeelka ayaanu ka daadanay annagoo ka taqofo Soomaaliya markaan ku daadanay aduu jeelkii markaa ka daadanay waxaana qabsaday nin Liibiyaana ninkii Liibiyaankii baa iri baddaan ina gelinaya lacag keena aduu wuxuu naga qaaday lacag gaadhaysa $900 ninkii baddu naag dhigay badda markuu naag dhigu da tuuga noogu yeedhay dadkii tuugtii baa naqabto lacag keena nagu uri iyagoona intay kura nagu xidheen aduu markii kontakaygii qofi wan tashanay lacag kale ma haynaan idhi waanu daadanay dad afar afar iyo toddoba toddoba la isku raacay aniga iyo lix qof oo kalaa israacnay toddoba dhallinyara saan u cararana anuu masaajid galnay masaajidkii baa ninkii imaamkii ku nuniniyo dad muslimaan ahoo Soomaaliya dar ilaahay noo caawinayo ninkii masaajidkii waa yahay buu yuri cunto yar iyo dhar yar buu na siiyey uu naga tegey markuu cabaar naga maqnaa buu noo keenay nin Liibiyaan oo la ilaaha item oo dadka magafayaasha ku haysta binuulida ee dadka korotada ku qabta aduu ninkii imaamkii markuu ninkii noogu yeedhay ninkii baaskoolad buu nagu qabtay toddobadii qof baabuurkii buu na saaray wuxuuna geeyey magaalada Lilaa Binwaliid Binwaliid waa magaalada ay muhaajiriintu aadka ugu dulman yihiin ee korontada lagu qabto ee jirdil lagu sameeyo ee dadka bac lagu dhalaaliyo ee makiinada lagu jeexjeexo aduu halkaa markii ninkii lageeyey wuxuuna geeyey guri dhulka hoos u qodan halkaa markuu nageeyey ayaanu ugu tagnay halkii adigu Soomaali aad u badan oo lacago kala duwan laga doonayo annaga wuxuuna geeyey maalin Khamiisa jimcihii uu noo yimid wuxuu nagu yiri waxaad keenaysiin qofkiiba $200,000 anagoo toddobadeeda qofi markuu jimcihii noo yimid isbuuc buu naga maqnaa isbuucii kaluu noo yimid anagoo markaa nin Soomaaliya meesha u fadhiya oo reer Muqdishooda reer Xamara oo lacagta ragga uga qaada anagoo ninkii baan ku rinniyo wax lacagoon haynaa niyo ma jirto ninkii uu sheegay ku rinniyo raggani wax lacag ay hayaan ma jiro ninkii sidaa buu yiri haa uu naga tagay habeenkii buu noo yimid isla habeennimadii buu noo yimid isagoo khamri iyo balaayo cabsan toddobadeedii qof uu saf geliyey laba inan oo naga mida toddobadeedii ayuu koronto ku qabtay halkaa kaga qabtay hunguriga labada inan halkiiba ku dhinteen anaa kii saddexaadan ahaa markaa kii reer Xamarkii baa ilaa raggu sidan way ku dhimanayaan meelaha kaga qabo quraanta iyo buugooyinka anuu halkaa buudooyinka kaga qabtay waan bixinayaa baan quuri aduu markii uu laba maalmood nagu hayay ayaanu shantaheedii qof isku dhiirigelinay saanu meeshan uga baxsan lahayn oonu nolosheeda u badbaadin lahayn lalalaayeen saawiya oo magaalo xeebeed doonta laga raaco ilaa iyo looga tago Talyaaniga aduu markaa halkii tagnay ayaa waxa habeenkaa baxayay doon laba doomood doon Soomaaliya iyo doon Afrikaana aduu labadii doomood tii Soomaalidu na raaciyey markaanu muddo socono 4 saacadood badda waa bishii 20-aad afarteedii markaan markii socono badweynta aduu biyaha Talyaaniga Bartankeyga ayay doontii nala dhacday waxaanu nahay 200 qof doontii baa nala dhacday waxaa ku nafaayay 170 qof 30 kaliyaanu kaga soo badbaadnay muddo waxaanu ku jirnay badda 18 saacadood wuu na arkayey aduu markii dambe waxaana qabatay doon yaroo kalluumaysiyaana aragtay maraakiibtii Liibiya noo doontay oo nala soo qabtay wuleed Cali Ibraahim Kacase Sub TV gobolka Gebile.